waxaan meeshan ka jeedinaynaa shirka jaraa'idan iyo saraakiishuba anigoo ah aadan absirnuu jeneraal aadan absirnuure iyo saraakiisha garabkayga waxaan ka soo safarnay dowladda dhexaan ka tirsanahay muqdisho waxaan soo gaarnay state-ka galmudug waxaan soo abaarnay madaxweynaha madaxweynahana waxaan kala kulannay kula kulannay madaxtooyada waxaan kala hadalnay arrimaha ciidanka jooga bahol arrimaha sida waxa ay tabanayaan iyo wixii lagu xalli karo oo xal u ahaan waxaan u aragnay ayaan soo qoranay kalana hadalnay wuuna noo ogolaaday markuu intaa noogu ogolaadayna waxaan u baxnay aniga saraakiishaydii bahol waxaan tagnay maadaama sargaal qarannacan nahay saraakiil qaran nahay dadkuna dadkii aan ka soo jeednayahay waxaa i dhibaysay ina gubaysay xilligan inaan galmudugna dagaal u baahnayn iyaguna dagaal u baahnayn deegaankuna dagaal u baahnayn intaas aan loo baahnaynba way dhibayeen waxaan kaa ugu tegay ragga joogay oo sheekh shaakir ka mid yahay bahol waxaan kala hadlay wixii ay tabanayeen ayaan yidhi wax nooga sheega waxa aan tabanayeenna wax hadda markaan galmudug ama ay wax ka qaban karto ama manaasib ku ahna ma ahayn aniguna waxa aan u waday baan u sheegay waxa aan u sheegayna way qaadan waayeen sida aad maqasheenba haddee waxay ku goynaayeen ama yacnii kelmadoodu ku ekeed idaacadaha miidiyaha guddoomiyahoodii ahlusunna uu kala hadlay waxa aragtidaasaa nal kula hadlay 12 cashana waa joognay 12-kaas cashana waxaan kala munaashiqoonaynay in aan wax dhiman inaan la ysdiririn in qofkii hanqaba ama xukun ka raba galmudug isagoon waxna dilin galmudugna wa dhibaatayn dadka oo wadana la dhibaatayn deegaankana la dhibaatayn in uu isagoo yacni ku doono waxa uu doonayo yacni si nabada warka aan u sheegnayna ma gelin waxaa galay kulley aragti kale ayaa isu sawirtay cala kulli xaal dhinac walba markaan anagu ka tusnay la wada hadalnay 12 cashe la joognay wax arrimihii aan u tagnay oon u wadnay ama naga qaatay ama noo hirgalayna ma jirin haddana waxaan ku soo noqonnay gobolka arrintaas wixii haddee abniya oo abni ah markaa waxaa leh dowladda galmudug wixii abniya ama xasilina ama ka wada hadala galmudug baa leh annaga sargaal ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo qaraabo ahaan dadka aan ka soo jeedno wixii na dhibaayey waan kala hadalnay waxna waa nooga fuli waayeen mar hadday intaasu fuli waayeen waxaan dareemayaa abniga anigu halkan mana amro wixii amro iyo madaxweynaha ayay u taallaa wixii dambe intaas ka dambeeyana haddee waxay ku dhammaato ayuun baan ogaanaynaa insha allah deeqdan oo ka kooban xoolo nool iyo raashin ay keeneen waxgarad kamid ka mid a beelaha dega bariga gobolka galguduud ee dowlad goboleedka galmudug looguna talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka u taagan difaaca galmudug oo la dagaalamaya kooxaha nabadiidka ah ayaa maanta lagu wareejiyey guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb macalin cabdiraxmaan geed qorow waxaa halka xoolaha lagu wareejinaya ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka galmudug wasiiro iyo odayaasha dhaqanka kuwaas oo sheegay in deeqdan ay tahay mid ay kaga turjumayaan sida ay garabka ugu yihiin ciidanka qalabka sida ee ku howlan ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah nabadoongeelle cali cibaar ekis xildhibaan caashe maxamuud warsame iyo xildhibaan maxamed maxamuud axmed ayaa ugu horreyn ka waramay deeqdan iyo cidda ay ka timid salaanka bacdi waxaan nahay inoon la yidhaahdo salamaal samadoor waxaan la soo qaadnay xoolahan ciidamada inaan ku wareejino saddex neefo geela iyo raashin yar guddoomiyuhuna uu nagala wareego oo uu ku wareejiyo ciidamada guddoomiye saakay waxaan kuugu nimid inaan quraac yar kuugu wareejino ciidamada qaranka oo difaacyada iyo furumaha ku jira salaanka bacdi marka guddoomiye inaad naga qaabishaan rabnaa anigu waxaan ahay xildhibaan caashe maxamuud warsame waxaana xildhibaanadii galmudug
xilligii cabdikariin waxaan ahaa xildhibaanadii ka shaqeeyay maanta caasimadda dhuusamareeb in la yimaado inay noqoto meel saldhiga oo dadka ka dhexeeya waxaan soo qabannay waxyaabo badan deegaankan waa deegaanka kaliya reer galmudug ka dhexeeya 12 beelood waxaan rabnaa inay noqoto meel ummada u dhaxeysa oo gudoomiye sida aad dadka u soo dhaweeyneysaan iyo sida aad ugu marxabaynaysaan inaad mar walba noogu marxabaysaan anaguna inaan garab istaagidin muujino awalna waa muujin jirna haddana waa muujinayna waxaan salaan iyo boogaadin u dirayaa dhamaan ciidamada dawladda galmudug intaas kadib mudane gudoomiye saaka waxaan ku wadnaa quraac yar oo aan rabnaa inaan ku wareejino ciidamada galmudug annagoo ah bah iyo boqor saleeban samadoor oo ka tirsan beesha maxamuud hiiraab naanis ahaana qadhoob la yiraahdo waxaan ugu talagalnay quraacdaas yar inaad saaka naga gudoonto ciidamadiina aad ku wareejiso insha allahu tacaala mana noqonaysa markii ugu horreysay mar walba waxaan u taagannahay ka qayb qaadashada iyo garab istaagga dowladnimada galmudug insha allahu tacaala wayna iska soo daba noqonaysaa waxaan u taagannahay mar walba inaan ka qayb qaadano horumarka iyo difaaca iyo garab istaagga dhammaan qaybaha kala duwan ee galmudug gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb macalin cabdiraxmaan geedo qoruw ayaa ka mahad celiyay deeqdan xoolaha iyo raashinka ah ee lagu garab istaagay ciidanka galmudug maadaama ciidamada amniga sugaayo oo galmudug jooga gaar ahaan caasimadda iyo agagaaradeedu ciidan aada u tiro badan ay yihiin marka hore sadaqadaas waa gudoomay ciidankana waa u gudoomay ciidankana waxaan ka codsanayaa iyo dowladda inaysan oon qolo walba isdhihin wixii geeda qoro loo dhiibay xagga uula aadaye qolo markaan wax siiyaba qolo kale ay dhimana xisaabtana waa wadaa intii tabarana cadaalad lay bidayaan aan daboola haddii alla yidhaahda taasna waxaan rabaa inay ciidanku ay ogaadaan qabiilkan qadhoob runtii waa ku mahadsan tihiin inaad maaragtay dowladda iyo ciidanka garab istaagteen meeshaan galmudug gaar ahaan caasimadda dadkay ka dhexaysaa difaacii uu dadku ka dhexeeyaa ku anficitaankeeda iyo maaragtay ku munaafacaadkeeduna ummadda ka dhexeeyaa adinkuna qabaa'ilka galmudug wax kule kuwa ugu waaweyn baad weliba ka mid tihiin ma ahan reer maxamuud hiraab markii koowaad oo geel hadda aan ka gudoonno geel hore reer maxamuud hiraab jufo kaleoo ka mid oo imaaldood noo keentana sidoo kalena iyaguna aan gudoonnay qabaa'il kaleoo reer maxamuud hiraab ka mida iyo qabaa'il kaleoo reer galmuduguna waa dhiman yihiin oo iyagana waa sugayna haddii la yidhaahdo ciidamada amniga ee talisyadoodu yihiin magaalada dhuusamareeb ayaa muddooyinkan gudoomayay deeqo kala duwan oo waxgaradka beeluhu ku dhiirigelinayaan ciidanka ku howlan dharaar iyo habeenba sugidda amniga cabdulaahi warsamo roble warbaahinta qaranka dhuusamareeb